والله فرنتاas horta waa farin xoog badan ummadan maanta joogta waa sida wax yar ka siibeen dhax ka qarsad wallahi khadaro xukuumadda Soomaaliland ma wax garabistaaga wax dhaqaalaha midna kama helo waxaan iska helaa qalbi wanaagsan oo maadaama ciidanka waxa weeye ciidanka kale ka mid nahay qalbi wanaagsan baan ka helaa marka waxay la tahay iyagana halkood un bay ku salaaman yihiin anana halkayga ku salaamanahay هذا يا قرب كهشان العاوية وين أغنى هاي جبهة عيدا ميل دقني حالة دي سي خرج كيس ياد كتير سنتي السلام عليكم داود يالكو سود وهذا ورئيس كوبن أو أن الله يرندونه أبوان أحمد محمد درار أو أنت بدن كعانا تلاعيل كعسة مدوين كي قدام بيجي تلاعيل كعسة وحو كسو هاللي ديجا مدى شيء دبرجا جارهنا أو بقدر كين أو يكسو أو كم ده إذا مدى مدني جاي هالكعسة كسو أحمد محمد درار مانتا wuxuu ku sugan yahay stuudiyaha bulsha TV ee magaalada Hargeysa bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda deegaamadaasi iyo wararkii u dambeeyay waxa la sheegay in dagaalo iyo hawlo abaabul dagaal halkaas ay ka socoto Axmed Maxamed Darroor ilkaas oo markii hore soo dhawow bal nooga waran deegaamadii aad ka timid muddo yar baad ka soo maqnayd xaalku suya Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh markii hore waxaan mahad celinaynaa TV-ga bulshada aan joogno ayaan mahad celinaynaa khadaro haddaan deegaanada warkaas siino waxaan ka imaan shalay galab baan ka yimi saacado yar kooban baan ka sugayay waaya ma inaan cod diyaarsan kaga nimi oo waxa weeye cod diyaarsan kaga nimi cullo ku dhow yahay laakiin kaga maanaan imaan abaabul dagaal wax iminka ka socda iyo dagaal laga qaadi doono midna kaga maanaan imaan laakiin waxaan kaga nimi cod diyaarsan waxa weeye wixii ka yimaada iyo wuxuu aada labadaba u diyaarsan ayaan deegaanka kaga nimi marka iska jawi nabadgeliyana aan ahayn oo dhexe baa lagu jiray way labada col haday isu muuqdaan nabadgelyo maaha hadana gacanta isku hayna nabadgelyo maaha oo marka adigu bilmetal cololda isu dhawo ama habeenkii ka ha baabuurta isu baxayo marka qoladana difaaca soo galayso qoladana soo galayso leerko kale sawaxan ko kale rasaasta iyagu ridaan ciidanka rido wax way isu baxayaan ayaanu ka nimi oo deegaanka boqorka inta oo markasta qarxi kara ha laakiin kamaanaan imaan ku talagal colaadeed oo sida ama dadku imika su'aalaha ay nagu weydiinayeen magaalada dhexdeeda ama intaan baabuurka soo saarayn waxa weey dagaalka ma la qaaday mise markii la qaaday baa soo daba marta halka dagaalka kama imaan waxa weeye imika la qaadayo oo qorsheysan mid qabsada oo waxa weeye qabsada ilaahay baa oo waxa weeye u dhici kara cidina ma baashin karto ka war halka kaga hor dhimo sida weeye أحمد أنت بدن وحال أركا أديكو سوشيال ميديا كهرليا أديكو حالة دجال كتيرة أديكو عيد مدني جاه دفاعية حالة دجان كه بلين يصور نقصي سيدا والله ده أنا خضر وصور كسيني حالة دجان كي هالكا فرت دجان كحوي مركوري أنا دجان كوج بنك سوتشي ده عيدن كدجان كاسنا وحوي أنا كسو دجان كان كسوتشي ده أنا disad ogtahay dagaal un baa soo galay dagaal iska guuraya ayun baa soo galay marka dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyay xukuumadda iyo kooxiyowanta dagaalkii marka waxay noqotay inuu xaafadayda ku buskado oo ciidankii waxa weeye ciidankii xaafadayda israacaan dagaalkii wada qabsado waad ka warhaysaa dii og waxa weeye deegaanadeeda in caruur lagu laayay guri xoolo lagu dhacay waxa weeye markii kooxiyowanta ay galabtii halkaas soo gaadheen deegaanada ku dhow oo dhan waxay ka sameeyeen waxyaabo ay u geysteen dad shacab ah oo deegaanka ah marka waxay noqotay maadaama dadkii deegaanka nahay inaanu is abaabulo kacno waxa weeye 27kii 25kii markii laga soo baxay 27kii ayaanu ku dhawaaqay in ciidamada madaniga la keeno ana warbaahinta isticmaalaya oo ciidamada madaniga isdhinac taaga ciidamadan qaranka in la keeno 27kii baan markaa keena marka adigu xaaladii way startay xaaladii boqorkeen ma markaa dhacday ee gubashadii boqorkeen ma dhacday gubashadii boqorkeen markaa waxay noqotay in ciidanka madaniga si toos ah u yimaado isaga iyo hubkiisa iyo gaadiidkiisa iyo wixiisiba oo wax dhaqan galo oo markaa la sameeyo uu noqdo kulay waxaan madaawun xagga ciidanka madaniga markaan u sii baadhno ciidanka madaniga inuu ciidan taaba galanayahay ciidan dhisid ku jirana uu yahay wali وأما حوجي سوودي سمال ما كده مش كرو كعصو
wax ku soo kordhayaan soconaya dee wakaa marka ciidankan madaniga waa ciidankii deegaanka oo dadka deegaanka soo jeeda sameeyay marka idinku ciidanka qaranku baad dhinac taagan tihiin mise idinku waxaad ku jirtaan dagaal gaar ah oo hawl garataysaan wallaahi may de kulley ciidanka qarankana wala dhinac taagan yahay ciidankii qaranka laga maari maayo dee dagaal gaarana waan ku jiraayo maadaama guryahaygi la gubay dagaalka gaarka halkaas de gaar nooga imaanaya marka waxa weeye ciidanka qarankana de waxa weeye maadaama uu ciidankii qarankee kan dhinac taagan ee annaga uu ka mas-uulka yahay inaan dhinac taagno garabsiinaa de waajid waan isgarabsanaa laakiin annagu xaaladda aan mar walba u taaganahay waa xaaladda deegaanada markaanu aragnay difaaca deegaanka difaaca deegaanka markaanu aragnay inaan deegaanadiisi toosa loo beegsanayo waxa weeye marka dee waa dee warbaahinta dhan waa ka warqabtaa cid waliba in boqorkeyn la gubay waxa weeye baraago xoolo hanti waxaba maato aan cidna laga tegin dhacdadaasi markay dhacday labada dhinacba arrintaa inaanay fiicnayn way sheegeen oo falfal xun u ahaa wada hadallaa dhacay garaadada iyo salaadiinta labada dhinac ay arrintaasi ay kaga wada hadleen arrintaas wax xala ma laga gaadhayo wax ma iska bedela jawigii wallahi dee khadra waa horta waa kelmad fiican laakiin wada hadallada ay wada hadleen wax dhaqan kale ma noqon wada hadalkaasuna wax tamar reebay oo muctamar ah isna ma noqon wada hadal ma hayno waxay ahayd isla soo qaad waliba odayaasha deegaankaas ee garaadadu ay si fiican oo qurux badan u soo dhigeen marka waxaan oran karaa odayaasha deegaanka ka soo jeeda ayaa kelmadiisa miisaan loo culus aan u dhageysan waxaan soo wada ognahay marka dee xaqiiqda aan u imaanayno in odayaashaas xaggaasuna ka xumaayeen oo waliba bulshada xaggaas in badan arrintaa ay ka xumayd ayaynu wada ognahay ama aanu ka warqabnaa marka dambe waxay noqotay in xaaladii dee israacdo oo waxa weeye dee xaalad dagaal meeshii ay timaado waxaad sheegtay in labada ciidan ay sor fadhiyaan isuna muuqdaan jabaqdooduna ay isku baxayso mar kastana ay suuragal tahay in dagaal uu qarxo xaaladaas ilkacasu markaad qiimaysay ma la soo afjarayaa mise saasun bay kusii soconaysaayoo labada ciidan saasun bay isku hor fadhiyayaan ma dagaal baa dhacaya maxaa adiga ku muuqda wallahi horta khadar uu qadarka ilaahay baa iska leh ilaahay baa og wuxuu qoray inay wax jarmi karaan in waxa weeye wax laga yaabaa bari ka maalin xaaladan oo meesha ka dhex baxdo jawi kale oo aynaan filanaynin uu yimaado waa ama waxa weeye jawi kale oo ilaahay baa xaggiisa wax ka maamula awood bilaadan wax kuma maamulmaan marka waxaan rajaynayaa kulley xaaladda imika saansaan ka muuqda wallahi saansaan cidi ka warrami karto maaha laba ciidan xoog hubaysan waxa weeye dee jawiga buunbuurinta iyo warbaahinada iyo waxa weeye saxaafadda imika la isticmaalayo kale markaad eegto waxa weeye xaaladda imika muuqata xaalad sahlan maaha labada dhanba waan gartay axmed maxamed daroorow adigu shakhsiyan dadka deegaanka soo jeedaa tahay cidaad is haysaana waa dadaad ood wadaag tihiin dhaliyo dhasheed tihiin aad intaysa soo dhex deganeedeen xoolihiin wada daaqayeen wada cabayeen maanta ma jeclaan lahayd inay nabadi dhacdo oo aad gacmaha isqabsataan wallahi khadra horta kelmadaas waa kelmad culus weeye waxay la tahay dee marka bilaadanka ilaahay xitaa kuwa waalan marka lagu daro wixii ilaahay suuradda bilaadan siiyey kelmadda nabadgelyo marka la weydiiyo inaan qofna diidin oo waxa weeye nabadgelyo ma doonaysa haa haddaba qofku waalan aan mari haysan marka haa nabadgelyo waan jeclaa inay dhacdo weliba kuwa ugu baahida badan baana iyo gurigiisii waxa weeye imika xaaladdu ay dul taagan tahay ciyaalkaygii gurigaygii dee waxa weeye faamiligaygi waxa meeshu waa gurigaygi baan ku yidhi waa gurigaygi waa kiyaan ku dhashay waa kiyaan ku dhalay marka waxaan ahay dadka ugu baahida badan in nabadgelya dhacdo ayaan anigu ka mid ah dee halkaas hadalka iga xagaysana waana garanayaayo mara waa baraha bulshada baan inta badan ka ololeeyaa xagga colaada waxa la ninka haddii xaaladii soo dul taagto oo col yimaado 3 masaloon buu mid yeelaa ama qaylu dirtaayo waxa weeye wuxuu yaadaa uu qayliyaa hayaayo waxa weeye qaylu kaga tolaa ama wuu cararaa ama colku ka hortagaa 3 xasun buu yeelaa xaaladdu waxay kusoo wajahantahay cagihiisii iyo gurigiisii marka anigu ma jecli inaan dagaal gaara waxa weeye abaabulo iyadoo nabad jirtaan culaad abaabulo shakhsiyan ma jecli laakiin dee dagaal socdoon baa soo galayoo marka qaylo diriskii un baan meelaha ku yar fogaado way iga soo go'i weyday insha allah waan rajaynayaa inay aniga laftooda iga soo afjaranto waa gartay aad baad mahadsantahay abwaane markaad eegto dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah ee deegaanka degan ee deegaanka rasmiga ah iyo dadka bulshada xaaladda dagaal ee halkaa ka jirta
saameyn intee leeg bay ku yeelatay maadaama adu ka mid tahay ama aad dadka jooga tahay wallaahi khadarow saameynta cidina ma qiyaas karto deegaankaa keliya maahee anu labada deegaan baan ka soo jeedaa mar walba hadalkaaga igu dartay dhaleeyay iyo hawshaas iyo ood wadaag layahay aniga dhulbahanta ay dhalay waan xagga abtayaasha ka soo galaa deegaankaa iyo deegaanka kaleba saameyn weyn bay u geysatay saameyn weyn weliba annaga markaan xaaladdan ku sugayaa si deegaankan aan ku sugannahay war mid aan qiyaas karin bay u geysteen iyo ama xoolo dhaqatada ha haato ama ganacsatada yaryare waxa weeye dee deegaan oogi deegaanadeeda ku nool waxay noocay doontaba saameyn weyn bay ku geysatay marka wallahi lama qiyaas karo dee saameynta ah dadka aad isdhasheen iska soo horjeedaan haddii maanta aan ku idhaahdo fariin halkan maxaad u marin lahayd maxaad odhan lahayd wallahi fariintaas horta waa fariin xoog badan waxaan u marin lahaa nabadgelyadana ka wada talino insha allah billahi kariim wixii soo dhacay waa dhaceen qadar ilaahay waxa weeye halkiisa ma dhaafo waxaanan runtii dee kelmadda aad imika weydiinayso oo kale marka cid badan oo dhan ay weydiiso abtayaashoo kale imika yihahdaa dadka colaadda oogaya lambarka ogaad ka taha waa markaa dee aan wada hadlayno ila waan wada hadlay abtayaasheedi waxa weeye waxay ugu noqotaa kelmad xanuun badan waanan dhowr jeer waa ka wada hadlay insha allah waxaan rajeynayaa in arrimaha nabadgelyada cid waliba ay ka shaqeyso insha allah waxaan rajeynayaa inaan ana lambarka ka noqdo dee wakaa haddii maanta halkan xukuumadda somalilan iyo dhinaca kale ee sool iyo garaadadii iyo maanta halkan maxaad fariin u marin lahayd aad odhan lahayd sidaa iyo saa aynu yeelno ama dagaal ama nabad wallaahi fariinta madaxweynaha iyo garaadada fariin la furfuri kara maaha waayo nin waliba wuxuu arkaaba ka dabaal joogteynaya xukuumaddana kama hadal waa arrin nabadgelyo iyo arrin colaadeed midna kama hadal baddaasay quusto ku dhex jirtaa garaadadaaba ka hadla inta badan oo waxa weeye iyaguna markaa si gaara uga hadla khadaro balankaa macal fariin halkan looma mari karo oo ma maqashay nin wuxuu arkaya indhaha ka qarsaday xukuumaddan maanta joogtaa waa sidaa waxay arkaysay bay indhaha ka qarsatay waayo deegaanadii waxa ka jira bay aragtaa iyada waxa ku dhacay bay aragtaa waxyaaba badan bay aragtaa marka waxay ka quustay inana quusi mayno iyadaa laakiin tala dul taallaa ciidamada ka xiran waxa weeye nabadgelyada lafteeda waxyaabo fara badan ay u baahan tahay oo cid dhaqaajisa ay u baahan tahay ayaa jira haddii waxa weeye ciidan xoog leh baa xiran oo sool ku xiran xukuumaddan kama hadal meel isma soo taagin wariya odayaashoo kale garaadadoo kale lacala anigu meel baan rajeynaya in nabadgelyo ay ka bilaabanto oo nabadgelyo wada hadalkeed ka yimaado odayaasha deegaankan iyo deegaankan aan iminka joogno iyo oday ama guud ahaan salaadiinta somaliland iyo odayaasha xagga ah in halkaa wada hadal ka bilaabmo dhinac la doonaha la isku waafaqo anigu waan rajeynayay waa isla waa ka bilaabmayay laakiin marnaba ma rajeynin in xagga xukuumadda iyo odayaasha hadal ka dhex bilaabmayo ma rajeynayay ugu dambeyntii waxaad ka mid tahay ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaamada jiida bariga ee boordarkeyn iyo hadday tahay og xukuumadda somaliland wax garab istaaga hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ma ka heshaan wallaahi khadarow xukuumadda somaliland maya wax garab istaaga wax dhaqaalaha midna kama helno waxaanu se ka helnaa qalbi wanaagsan oo maadaamaanu ciidanka waxa weeye dee ciidankoo kale ka mid nahay qalbi wanaagsan baanu ka helnaa iyo asalaamu calaykum adigu barido wanaagsan baan isku qabnaa laakiin waxtar iyo garab istaag iyo dhaqaale iskuma qabno markaan nahay ciidamada s s b iyo ciidamada madaniga ah de marka waxay la tahay iyagana halkood unbay ku salaaman yihiin annana halkaygaan ku salaamanahay yaad garab ka heshaane idin caawiyo weyn ognahay jabhad iyo ciidan meel degan iyo xaaladiisa iyo kharashkiisa yaad ku tiirsantii wallaahi dee kulley khadarow waxaad maqli jiray ciidankanu maaha ciidanku talagal loo samaystay xoolo darki lama waayo ma maqasha ciidankuna waa ciidan dee darki lagu sameeyey waxa weeye markii deegaankaas gubashadiisu ay timi sen hore usoo sheegnay waa ciidan xoog lagu sameeyey soomaalidan hore uga mahmahdo wax xoolo darki lama waayo guryahayaga unbaa laga soo fagaa ama xoolo dhaqata ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama qurba joog ha noqoto ama annaga iyaga ciidanka ha noqoto dee abaabulkiisa iyo hankiisa ha noqoto waxay la tahay nin kastaaba halkaa xaaladdu ku joogo xaaladdu isagu isdiray marka idinku ma iswada annaga ma iswadnaha ilaahayna dee waana wadaa ugu dambeyntii ilka casow deegaanka waxaa la sheegaya in xaalad dagaal ay ka jirta saacadii ugu dambeeyay waliba baraha bulshada aada loogu hadalay adiguna dhawaan baad ka timid
ma jirta arrintaas may arrintaas waxaa kama jirto dibaraha bulshada kuley saynu wada ognahay khadar wax runa kama baxaan waanu ognahay waa ka warqabnaa kama jirto xaalad dagaal kama jirto kagama jirto iminka anaa la hadliyay haddaan la hadliyay waxa weeye wax walba sidaanu kaga nimay weeye mar horena hadalkayga hore waxaan kugu soo daraa dagaal iminka abaabulan anna kama imaan waxa weeye mana jirin laakiin halkaas nabadgelyo colol isu dhow oo dee foodo isku hayo xilliga doonaan iswajihi karaa waanu kaga nimi laakiin wax iminkana bilaabmay iminka weliba markaan ku eego khadaro xagga iyo xagga markaan saadaal guud ka bixino wax mid aan tamartu labada dhanba si u liidato qof waliba halkiisa ku nasanayo kuna xiiqtiranayo markaan iyo waxa isku oogan dagaalka loo baraha bulshada baa isku oogan oo wax mid dadka inuu fidmada jecel yahay oo inuu qaad jecel yahay oo inuu fidmadii ba adigu aad hadalhaynteedii dadka u jeclaysanaya laakiin may waxba kama bilaabin doonaan insha Allah aad baad mahadsan tahay kaas waxa ahaa abwaan axmed maxamed daroor ilka case oo inta badan ciidamada madaniga ah iyo ka soo muuqda jiida hore boqdarkeyn iyo waliba og ciidamada madaniga aad baad mahadsan abwaan mas'ala ku sharfay